maanta oo bisha 13 tahay November maalintii dadweynaha reer Soomaaliland ay u dareereen codaynta doorashada madaxweynaha dhacdo fool xun oo xisbi ahaan aan aad iyo aad uga xumaanay ayaan jecelnahay inaan halkan uga soo jeedino laamaha amniga ee qarankan leeyahay iyo komishanka doorashooyinka labadaba iyo dhammaan bulshooyinka reer Soomaaliland xalay wajale magaalada la yiraahdo waxa ka dhacay weeraro lagu soo qaaday xafiisyo xisbiga wadani uu ku leeyahay magaalada wajale xafiisyadaasi dad baa dhaawacyo lagu geystay shiid baa lagu burburiyey bilayskii magaalada joogeyna wax alle wuxuu ka qabtay habeeraatay ma jirto waxaaba wararku nagu soo gaadhayaan sida dhabta ah in ay weliba gacan siinayeen cidda dhagaxtuurka iyo rabashka ka waday magaalada wajale gudaheeda cidda rabashka waday waxay ahaayeen taageerayaal xisbiga kulmiye ah weliba waxay ahaayeen rabshado abaabulan oo ukas iyo ukac loogu sameynayey taageerayaasha xisbiga wadani ee magaalada wajale dhacdadaas waxaa la jirtay ayaa haddana maanta waxaa ugu darsantay mid labaad oo runtii iyaduna aan ahayn wax laga aamusi karo waxa la xidhay xubno taageerayaal ah oo xisbiga wadani ka tirsan iyagoo haba yaraatee waxay geysteen aanay jirin waxaa sidoo kale ka qayb qaadanayay tacadiga xubnaha taageerayaasha xisbiga wadani ee magaalada wajale safafka ku jira ama goobaha xafiisyadooda kusoo diyaar garoobayay waxaa ka qayb qaadanayay tacadiyadaasi taliyaha saldhigga wajale waa cabdisalaan diinqale maayarka wajale xaashi cabdi maayar ku-xigeenka mursal niman ganacsata ah uu ka mid yahay cabdi yuusuf iyo rag kaleba dhammaantood waxa ay isu kaashanayeen isbarbartaaga iyo taageerada aan looga baahnayn xubnaha amniga sugaya inay muujistaan ee ay kulmiye ama xisbiga kulmiye iyo taageerayaashooda isla barbartaagayeen waxaa sidoo kale dadka la xidhxidhay ka mid ah ee xisbiga wadani cumar xinne waxaa kaloo ka mid ah mustafe ankar waa laba nin oo ganacsadayaala oo la yaqaano oo dad waaweyna maaha dad ciyaalo suuq ah ama dad la odhan karo rabshoolayaalo suuqay rabash ka sameynayan intaba dhacdooyinkaasi ilaa hadda wararku waxay nagu soo gaadhayaan in culaysku saaran yahay taageerayaasha xisbiga wadani iyo xafiisyadooda ku yaala magaalada wajale iyadood weliba moodo in si gaara dad gaara loo bartilmaameedsanayo arrintaas waxaan leenahay waa arrin fool xun xisbiga kulmiyena waan ku cambaaraynaynaa taageerayaashiisana waan ku cambaaraynaynaa waxaanu leenahay waa inaad joojisaan falalka noocaas ah ee bulshada ku kala faquuqaysaan ku kala kaxaynaysaan ee ku kala irdhaynaysaan waxay keeni kartaa dhaawac xun bay keeni kartaa habsami socodka doorashadana waxay gelin kartaa arrintaasi khalkhal aan loo baahnayn xubnaha biliiska ee amniga u qaabilsan inay ilaaliyaana iyagana waxaanu u soo jeedinaynaa inay ka baxaan isbarbartaaga isbarbartaagayaan taageerayaasha xisbiga kulmiye ee magaalada wajale ku sugan ee bareerka ah oo ay dhexdhexaad u noqdaan iyagoo dareeska qaranka xidhan ilaalinta nabadgelyadana ay meel uga soo wada jeestaan ayaan u boorinaynaa waxaanu gaarsiinaynaa fariinta taliyaha biliiska jamhuuriyadda Soomaaliland ee u sarreeya waxaa kaloonu gaarsiinaynaa dhacdooyinka taageerayaasha xisbiga kulmiye ku kacayaan ee magaalada wajale ka dhacay ilaa xalay komishanka doorashooyinka qaranka aanu gaarsiinaynaa si ay tallaabo uga qaadaan xisbiga kulmiye tallaabadii ku habboonaydna ay uga qaadaan mar labaad waxaan usoo jeedinaynaa oo leenahay waa maalintii ugu dambeysay dhammaan bulshada reer Soomaaliland waxaa looga baahan yahay bariyo galbeed mid kasta meeshu doono ha jooge inuu nabadgelyo ku codeeyo nabadgelyo ciduu doonayo uu ku doorto nabadgelyo uu codkiisa ku bixiyo waxba soo kordhin mayso qas iyo buuq iyo qaylo aad u geysataa taageerayaal xisbi mucaarida taageersan waxaan kusoo gabagabeynayaa oo kaga baxayaa arrinta iyada ah
aan ilaalinta nabadgelyada iyo amnigu maalintan maanta ah oo kale inu joogno waa muqaddas weeye, waa lama taabtaan. Ciidamada kala duwan laamahooda oo dhan iyo waxgaradka cuqaasha waayeelka deegaamada ku dhaqan oo dhan waxaan soo jeedinayaa inay fadhiga ka kacaan, ku kala guntadaan dadka sharwadayaasha ah ee taageerayaasha xisbiga kulmiyaana sidii loogu horjoogsan lahaa falalka noocaas ah ay ku kacayaan fulugeed la qaban lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Sidoo kale wararku waa iska soo daba dhacayaan, waxaa iminka na soo gaadhay in la xidhay chief of staffkii xisbiga uu dari Baashe Yuusuf oo howlihii doorashada iyo kormeerkii goobaha kaga jiray degmada May. Waxaas waxay muujinaysaa dhacdooyinkaas iyo kuwa hore sheegayba xadhigga birmageedada ah ee lala beegsanayo taageerayaasha iyo madaxda xisbiga mucaaridka ah ama xisbiga isbedeldoonka ah ee wadani. Waxaan ku baaqaynaa isaga iyo xubnaha kale aan hore usoo sheegayba in dhammaantood sida u dhaqsaha badan leh loo soo celiyo xorriyadoodii muwaadiniintaasi oo laga yaabo qaarkood weliba inaanay codkooda dhiibanba. Marka waxaan leeyahay anagoo cambaaraynayna xadhigga noocaas ah ee lagula kacayo ee aan sifii sharciga loo soo marin maxkamadina soo xalaalaynin ha la joojiyo. Xorriyadoodii isagu dhaqsaha badan leh isaga iyo xubnihii kalena hore u sheegay baa loo soo celiyo. Asalaamu calaykum.